madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maalinta sabtida uu kulan la qaadan doono xisaabta siyaasadda dalka kulankaasi oo lagaga wada hadli doono muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haya waxaana madaxweynuhu hadalkaasi ka jeediyay munaasabad loogu dabaaldegay 19 guurada ka soo wareegtay ee Soomaaliland xurriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska danka kale madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha Soomaaliland oo uu sheegay cid kale la shaqeyn baayo xisbiyada ku shaqeeya madaxweynada insha Allah waxaan jiraa shirkaas oo ku kala ka duwanaado oo shicibku wuxuu naga naawilay aanu soo saarno dadaalka xaqiiqda aad iyo aad baan dadaal sameeyay dadashay maanta dowladda Saudiya oo in badan la qoray oo in badan la hadlay waxay soo dirtay walaal qoranaysa xoolaha berbera ka dhoofaya wax lagu fasax qaadaya xoolo waxaan aga ka bogaadinayaa in sheegaya inay habeen hore ii yimaadeen ganacsadii xoolaha Soomaaliland saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofaysay oo aad iyo aad u mahadnaqaystaadka qaateen oo ay ilaahdeen haddaan saddexdii maxjar lahayn iyo dadkii xoolaha dhoofinayay waa mushahado waxaanu go'aansanay wax kasta haday ka dhacayaan warqad xal laga soo qoray inaan xoolaha Soomaaliland ka soo dirto aad iyo aad u mahadnaqaystaa dadka ganacsatada oo way yar tahay nin macaash inta la yarkaya inuu yahay waxa ma ahayd deeqadiilana aan xaqiiq u leenahay go'aan ka ay qaateen waa soo wariyay waxaan rajaynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan oo guri suuq oo siyaasadda ah ay go'aan ka soo qaataan waxa xariirka Star Television ka Star Hargeysa